الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. إن ما أنتوا أي تحي أفرتي بشي استعداد لو أكون يستعد طبعا أو وافق صن لبي الله بعدين كي ذو القعدة كنا فر بقول سقالي صدن حقبنا يشير تريد أكو سابسن كيدي سعد كي وقت كي ديرا يوم حسوب برني een waqti aan ku qiyaasayo 1999 aniga markaa yar ayaa waxa la igu daray dugsiga leeyahay Cabdullaahi Nuuri oo ku yaala magaalada Barco suuqa weyn ee u dhow dugsigaas waqtigaas ayaa la aasaasay een dugsiga ayaa la igu daray dugsiga intan la igu darin malcaamad ayaa iga horeysay malcaamadaas oo noo dhigi jiray Sheekh Maxamuud Ayax markaan caadan yar dhiganayay ayaa la igu daray dugsiga markaa imtixaan ayaa la iga qaaday waxaan la fariisiyay fasalka koobaad imtixaanka laga qaaday waan xasustaa higaad buu ahaa afar xaay kisraay oo dumaa uga laga qaaday afar xabaab kisraay bii buu dumaa buu waxaan la ogolaaday inaan fasalka koobaad noqdo fasalka koobaad ayaa la qoray een marka waxaan u dhigan jirnay manhajka Saudiiga wuxuu qaabaysan yahay 6-3-3 lix dugsi hoosa 3 dugsi dhaxaya 3 dugsi sara 12ka marka markay ahayd taariikhda 2007 ayaan ka qalin jabinay ama aan u dhameystirnay dugsiga hoosa dhexe ee Cabdullaahi Nuuri waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqay macallimiintii waqtiga soo gacan qabtay oo waxbarashadayda ka qayb qaatay anigoo aan danteyda garanaynin in badan wax barayay ee ii sabrayay ee ila dadaalayay ee wax fahansiinayay ee tusaaleynayay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiintaasi aad bay fara badnaayeen een qaar ka mid ah ayaan xusayaa waxaa ka mid ah macallin Maxamed Shukri waxaa ka mid ah macallin Cumar Dheere waxaa ka mid ah macallin Cumar Haybe waxaa ka mid ah macallin Maxamuud Caraale waxaa ka mid ah macallin Ismaaciil oo ingiliishka noo dhigi jiray waxaa ka mid ah macallin Khadar macallinkii tarbiyada waxaa ka mid ah macallin Muuse oo dugsiga Cabdullaahi Nuuri hadda maamula ka ah iyo maamulahaygii rabbigaygii macallinkaygii waalidkaygii Sheekh Jaamac Cali Cabdullaahi oo ay gacan qabtay aad iyo aad baan intaaba ugu mahadnaqayaa iyo macallimiinta kale iyaguna in badan waxay baray ee la dadaalay 2007 markay ahayd waxaanu galay dugsiga sare oo 3 sano ahaa Al-Nur Secondary waqtigaanu galayna maamulahaygii Sheekh Jaamac ayaa waxaa loo wareejiyay dugsiga Al-Nur Secondary oo markaanu 7 ka ahayn baa loo wareejiyay marka isagii baan hadana ugu tagnay dugsiga sare isagii baa sidoo kale noo gacan qabtay oo noo la dadaalay 2010 markay ahayd ayaan dugsiga sarena dhameeyay waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii iyaguna dugsiga sare wax noogu dhigayay waxa ka mid ah Sheekh Kamaal waxa ka mid ah macallin Xasan oo xisaabta noo dhigi jiray waxa ka mid ah macallin Saciid oo kimisariga noo dhigi jiray waxa ka mid ah macallin Cali oo biologyga noo dhigi jiray waxa ka mid ah macallin Cabdiqaadir oo tarbiyada noo dhigi jiray waxa ka mid ah macallin Sardeeye oo fiisigiska noo dhigi jiray waxaa ka mid ah macallin Maxamed Muraad waa maayirka Barco siyaasaddu mala mar dambe ku timi maayirka laakiin waqtiga hore macallin buu ahaa sheekh buu ahaa khatiib buu ahaa imaam buu ahaa ilaahay ha barakeeyo wuxuu noo dhigi jiray naxwaha iyo sarfiga ayuu noo dhigi jiray waan xasuustaa casharadan xasuustaanan ilaahay waxaa ka mid ah Al-Munaada marka naxwaha dhigaya anigu hadda ee aan marayo Al-Munaada waxaan xasuustaa sheekhii ugu horeeyay dhiga ardaydana waan u sheegaa macallin Muraad macallin Maxamed Muraad kadib dugsigii sare 2010 baan ka qalin jabiyay markaa Hargeysa ayaan soo wareegay jaamacadda Hargeysa galay kulliyadda daraasaadka sanad markaan dhiganayay ayaan haddana Barco ku noqday si aan cilmiga sharciga uga fiiro buuxsado waxaan u tagay Sheekh Cabdi Kariin
تفسيرك مركا دي جيري تفسيرك ايان سغانا ان بدن كدغنايي ان عشر بدن او دوبين وان دغيستي ان كتب تان كدغيستي ادو فربنا كتب تعقيده دي كتب توصل الفقه ايو بدناي ان waxaan kale oo ka dhigan jiray beeki tafsiirka ayaan ka dhigan jiray sheekh ilaahay barakeeyo umrigana uu dheereeyo awladana uu barakeeyo en ma ilaawo mana ilaawo doono cilmiga shariicadana en in fara badan baan ka qaatayo in oog yahay inaan ogeynta en markaas tafsiirka ayaan dhigan jiray ku xidhnaa en waan xasuustaa beeki horeysay ee aan tafsiirka soo fadhiisto sheekhu wuxuu fasirayay suuratu hud aakhirkeeda يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود هل كاسو فسري آيادها إن وحن لسو عديان كحبنا إلا انتي وزمر كرم يستري مركو زمر كرم يستري أيان براكيمي هرقيس أيان سو وريقي إن انتان عشر كارديان يهبين كلية مان مقنانين ويدرسي الشيخوحة فلامو ilaaya barakeeyo umrigana uu dheereeyo en kadib waxaan ku soo noqday Hargeysa 2013 bishii 7aad waxaan galay waxaan isku dayay inaan dib jaamacadda Hargeysa u sii wato laakiin adigu way suuragal noqon weeyday jaamacadda Guulis ayaan galay 2015kii ayaan dhameeyay marka markii hore bedel ayaan ka soo qaatay jaamacadda Hargeysa bedelkii aan ka soo qaatay baan jaamacadda Guulis ku imi labada kun iyo shan iyo tobankii bishii sagaalaad tobankeedii ayaanu dhammaynay ilaahay mahadi kadibna waxaan xareystay mastertan markaan xareystay jaamacadda camud aanoo soo maraya iyo habka ayaan xareystay kadibna waa ii soo baxday beritoole insha allahu tacaala waa ay tahay shantii bishii sideedaad 2018 ayaan qalin jibinaya waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka jaamacadda camud macalimiintii waxay barayay ee suudaan iga imanayay waxaa kaloo mahadnaqayaa cid kasta oo dee barnaamijka ka qayb qaadatay ugu horeeya doktor maxamed cali nageeye xafidahullah iyo cumar oo isaguna isku xidhka qaybka ahaa iyo macalimiinta soo dhaweyntooda iyo keenitaankooda iyo hawshan socota oo dhan isku dubaridayay aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin waxaa kaloo mahadnaqay walaalkay faysal cabdiraxmaan miicaad oo in badan la soo hadlay isaguna iyo cabdiraxmaan bashiir iyo saaxiibadii kale ayaan ku lahaa magaalada Buurama aad iyo aad baad mahadsantihiin waxaa kaloo mahadnaqayaa qof kasta oo abaaligu leh waxaan idin leeyahay insha allahu tacaala ilaahay jannada ha isugu keeno asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh